rajadeenu noqon boqolkiiba boqol aad iyo aad inid ayaa soo sareysa insha Allah waxaan rajaynaynaa guul oo wax qoola in soo hidoon maxaa insha Allah en xulka Soomaaliya waxay ku soo guuleysteen koobkii en Sakafa Ethiopia ka dhacay en haddana waxay ku jiraan group adag oo ay ku heliyeen Algeria Senegal iyo Congo marka en bal ka waran niyada ciyaartooda iyo filashada maxay tahay kumada cagta sidada waa ma dhigto wax fudud en waxaan islaanahay in aan kasoo bixi doono hadii la yiraahdo diyaar garow waana aad iyo aad u sareeya waanu aragnay nimanka kooxaha la ciyaaraya insha Allah bixi ay ciyaari doonaan waxay ku ciyaari doonaan magaalo kale oo aan ahayn Algiers insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guul muhiim ah ka keenno halkaas hadii la yiraahdo dhanka kale waxaa dhawaan soo baxay hadal aysan ku farxin jamaahiirta kubadda cagta oo ah in ciyaaryahan Cabdi Xaafid uu ku dhacay MRI-ga marka bal ka waran baaritaankaas la sameeyey ee ku aadan hubinta da'da iyo Cabdi Xaafid iyo xaaladiisa maxaa ku soo kordhay horta waa maasantahay anaga markii saddexaad aan MRI saarnay waxaan u saarnay Muqdisho waxaan geynay sidaad ogtahay Ethiopia intuba waxay noo sheegeen in uu gudbi karo laakiin markii la saaray MRI kale inay baaseen asaga laakiin uu ku dhacay noo sheegeen go'aankuna waa go'aan guddiga caafimaadka ee kaafiga gaaray anana ugu qasbanahay waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan booskiisa la dawro hadii la yiraahdo marka hadda rajadii ciyaaryahan Cabdi Xaafid waa soo dhamaatay Soomaa waa soo dhamaatay Cabdi Xaafid maxay yaalay doono insha Allah tartan kale waa gartay magaalada Algiers bal ka waran gudoomiye ma jiraan Soomaali badan oo ku sugan oo caawa aad filaysaan inay taageeraan sidoo kale safaaradda iyo sida ciyaartu u soo dhaweysay ka waran walaal waa maasantahay hadda safiirka waa la degan yahay anaguna la degan yahay wuuna joogaa safiir ama soo dhawaad dhalinyaro badan oo ka imaanaysa dibadda jirta oo hadda Cabdirashiid iyo aan aragnay laakiin dad Soomaali degan ma jirto Algiers waxaan rajaynaynaa marka insha Allah naxwada taageeradeena boqolkiiba boqol dadka Soomaaliyeed inay aad noo taageeri doonaan laakiin magaalada Cabdiga taageero fara badan ma joogaan markaad eegtaan ciyaartooda xulka Algeria oo aad ka hor imaanaysaan inkastoo macalinkooda uu sheegay in Soomaaliya ay ka feejignaadaan haddana dhanka awoodda iyo fisikaalka ciyaaraha ciyaarayaan haddaad eegtaan dabcan Soomaaliya ma la oran karaa way iska caabin karaan awooddooda ciyaareed maadaama xulkan xitaa aysan dabi rashideen xulkeenu waxa ku jira xulka ugu awoodda badan sida tartankan sida saadaasho tahay dhalinyaradeenu aad ay u fiicayeen boqolkiiba sagaashan waa ciyaartooydii kusoo guuleysatay Oktoobar Sakafa waa sidii warintooda badan waxa ka maqan laba saddex qof leena abki maalintaas ciyaarayay waxa kaloo kusoo biiray ciyaartooy fiican oo dibadda ka timiday oo ilaa afar qof dhalinyaro kale oo magaalada joogtayna waa lagu darasada ogtahayba waxaas leenaa marka kooxdeenu insha Allah waxay ciyaar doontaa ciyaar aad u wanaagsan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan gruubka kasoo bixi doono hadii Allah idin ugu dambeyn gudoomiye maxay tahay fariintaada ku aadan dhammaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan mucaashaqiinta kubadda cagta oo caawa dhowrayay in mar kale aad difaacdaan sumcadda calanka Soomaaliya maadaama ciyaartooydan ay keeneen guushii taariikhiga ahayd ee Ethiopia ciyaarihii lagu qabtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo jecel kubadda cagta waxaan codsanaynaa inay qarankooda ay taageeraan taageeradaas oo wax weyn inay dhis u noqon doonta fariimaha la soo gaarsiiyay marka soo aragnaa waa dhiirigelin ay ka qaadeen ayagu waxaan rajaynaa insha Allah markay ciyaartu dhamaato natiijada ummadda Soomaali farxaysa inay kan markaa kusoo bixi doonto ayagana waxaan leenahay kubadda cagta annagu isku duuban in aan heer gaarsiino oon facayna la ciyaarno oon adduunka ka muuqano sida haddaba jirta waxa aad noogu farxana waay xabiibow in aan afkoon aan ciyaarayno dhalinyarada aad iyo aad ay kalsooni boqolkiiba boqol ugu qabaan aad iyo aad waxa u rajaynaynaa insha Allah wax fiican kasoo baxaan dadkana waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan hadii la yiraahdo.